دولة الصومالية يا صوصار تدقنين لحرير دادت حوغن ففاين توركاس وحاينو هيا وريا هيا محمد إبراهيم فرما هيا أدى مارين تمسيبوين كا دولة فدرالك الصومالية يا صوصار تدقنين لحرير تروب دادت وطو أو كدي إكرد ديگانو كيا لغو بلد دحي كونفرت الصومالية وراالك صوبحي هيا أدى مارين تمسيبوين كا دولة فدرالك الصومالية يا لغو شيغي انتو دباد عشاء صوص عطو أو أسبوع بش أكتوبر ay saadaashu muujinaysay in roobabka dayrtu ay u soo guureen dhinaca gobolada dhexe iyo qaybo ka mid ah gobolada koonfureed ee dalka. Hay'adda ayaa gobolada laga cabsii qabay inay ka da'aan roobabka waxa ay ku sheegtay gobolada Togdheer, Nuwaal, Sool, Mudug, Galgaduud, Koonfurta gobolka Waqooyi Galbeed, Koonfurta gobolka Bari, Koonfurta gobolka Sanaag, Waqooyiga gobolka Hiiraan iyo Bariga gobolka Bakool. Kuwaas oo sida ay saadaashu sheegayso ay asbuucaan heli doonaan roobab xadigiisu dhan yahay 100 mm. Haddii roobabkaasi ay goboladaasi ugu daaan sida ay saadaashu sheegayso, waxay degmooyinka goboladaasi ka midka ah wajihi doonaan khatar kaga timaado halista daadadka ay roobabkaasi sababi doonaan ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hay'adda maaraynta masiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Gobolada kale ee dalka sida gobolka Awdal, Gedo, Jubada dhexe Jubada hoose, Bay, Shabeelada dhexe Shabeelada hoose iyo gobolka Banaadir waxay asbuucaan heli doonaan roob aan sidaas u badnayn kaas oo xadigiisu u dhan yahay 30 mm ayaa la raaciyay qoraalka ka soo baxay hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka. Warkan ka soo baxay hay'adda maaraynta masiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku soo aaday xilli roobab xoogan ay shalay ilaa xaali ka da'een magaalada Qardho oo sababay in daadad xoogan ay ku soo roogmaan gudaha magaalada isla markaana ay dad ku dhinteen.